madaxweynihii hore ee Soomaaliland mudane Daahir Riyale Kaahin ayaa dalka dib ugu soo laabtay isagoo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Ciqaal waxaana madaxweynihii hore Daahir Riyale Kaahin ku soo dhaweeyay dalka gudoomiyaha golaha wakiilada ahna Musharax madaxweyne ee xisbiga wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa Masar Jiciir iyo mas'uuliyiin kale madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyale Kaahin oo la hadlayay warbaahinta ayaa halkaasii ka jeediyay hadallo alla barya oo Ilaahay kaga baryayay inuu inaga soo jabiyo abaaraha raxmaadkiisana inoo shubo isagoo ka hadlayana waxa uu yiri waxaan u mahayo maanta alla bari waan u baahanahay waruma baahnay roobka inoo keeno abaarta Ilaahay inaga soo furto duco un baan maanta u baahanahay laqwiga waan iska ilaalinaynaa Ilaahay roobka inoo keeno Ilaahay abaartan ummadda ha ka soo furto Ilaahay roob anfaca xayawaankiisa bini aadankiisa ilaahay oo deg deg ahay noo keeno caam yaala ummadda ilaahu naxariistaada ilaahu waan ku baryaynaa ilaahu naga aqbal alfatax Daahir Riyale Kaahin ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo arrimo kale maadaama uu yiri lagu jiro waqti abaareed maxamed cumar cabdullaahi maxamed daare kalsan tv hargeysa